isku duwihii hore ee wasaaradda warfaafinta gobolka Gedo, Rubaan Cali Faarax ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha degmada Buurdhuubo, Badbaado International Airport. Rubaan oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Buurdhuubo, ayaa waxaa si diiran u soo dhaweeyey maamulka degmada Buurdhuubo, ururka dhalinyarada, midka haweenka, iyo guud ahaan bulshada qaybahooda kala duwan ee degmada Buurdhuubo. Rubaan Cali Faarax oo qaybsamihii hore ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa in muddo ah ka maqnaa degmada Buurdhuubo, maanta ayuuna dib ugu soo laabtay. Soo dhaweynta uu qaybsamihii hore ee wasaaradda warfaafinta gobolka Gedo, Rubaan Cali Faarax, ayaa waxaa hadalla ka yiri guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Buurdhuubo, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali Sambuur. Dhammaan bulshooyinka Buurdhuubo, ururka dhalinyarada, hooyooyinka, saxaafadda, dhammaan ciidamada xoogga dalka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha soo dhaweynta agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, Mr. Rubaan, waxaan rabnaa inaan meeshaan ku soo dhaweyno saaxiibkana Rubaan oo in badan, oo asagana nin dhalinyaro ah oo marar reer Buurdhuubo ah, marar reer Gedo ah, aan soo dhaweyno. Halkan waxaan isugu nimid inaan saaxiibkana soo dhaweyno, soo dhawo agaasime. Buurdhuubo waa kana, dadkeediina waa kana. Halkaa waa garoonka degmada Buurdhuubo, hoolkii shirarka iyo soo dhaweynta weeye. Meeshaan aad arkaysid ee Buurdhuubo si iska ahay ku dhisteen, qof kastoo imaadan uu nooga mahadceliyaa. Soo dhawo aad baa umahadsantaa. Ugu dambeyn, Rubaan ayaa ka mahadceliyey soo dhaweynta ay u sameeyeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Buurdhuubo iyo ururada bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Buurdhuubo. Soo dhaweynta qof badan sameysa waa ku mahadsantihiin, aad baan kaga mahadcelinayaa. Waxaan arkayaa horumar, anaan booli gudaha magaalada gaarin in reer Buurdhuubo iska ay u sameysteen garoon yiraahdo Badbaado International Airport oo aan ka soo degnay. Anaan ogahay guddoomiye doorka aad ku lahayd in Buurdhuubo ay garoon yeelato laga soo dego gudaha magaaladana. Waan geli doonaa haddii ilaahay idmo, kulamaan qaadan doonaa, waan sheekaysan doonaa, socdaalkayga waan kaga warbixin doonaa dhammaantiin haddii ilaahay idmo, qaybaha bulshada waan la kulmi doonaa. Keliya waxaan rabaa, maadaama qoraxdu kulushahay muddana aad isugeyseen, inaan ka mahad celiyo. Soo dhaweynta haddii samayseen, aad baan idinkugu mahad celinayaa boqolkiiba boqol. Dewaan isla joognaa haddii ilaahay idmo, insha allah. Cabdullaahi Macruuf, TV-ga caalamiga Heesaab, degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo.